dadweynaha magaalada burco ayaa banaanbaxay ku diiday in hadal uu nabi maxamed nabadiyana xariisii korkiisa ahaatee uu ku duray madaxweynaha dalka faransiiska manuel macro kuwaas oo mudahaaraadka ka dhigay gudaha magaalada burco dadweynaha magaalada burco ayaa halkaasii ku gubay calanka dalka faransiiska iyagoona halkaas ay ka sheegeen qaar ka mid a ganacsatada gobolka togdheer inay suuqa ka saari doonaan agabka lagu farsameeyey dalka faransiiska waana kuwan iyagoo ka falceliyay arrintaasi bismillahi raxmaan raxiim waxaan maanta halkan kaga mudahaaraadaynaa faransiiska oo caayay suubanaheenii maxamed ah sala allahu calayhi wasalam waxaan leenahay ilaahay ha jibiyo faransiiska madaxweynaha mara faransiiska ilaahay ha sharaf rido waxaanu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaanu joojinno dhammaanba wixii alaabaha aanu ka keeni jirnay dalka faransiiska waanu joojinnay alaabtiisa waxaan leenahay dadka reer somaliland yaan la iibsanin alaabtiisa allaahu akbar waxaan halkan isugu soo baxnay qoraxda isugu nimi inaanu ninkii gaalka ahaayee nebigeenna caayay inaanu waajibkiisa marno inaanu habaarno wax kala tari mayne ilaahay hog ha ku rido ilaahay ha dilo ilaahay ha googooyo nacdali korkiisa ha ahaato nacdal korkiisa ha ahaato ilaahay ha baabiiyo ilaahay ha baabiiyo ilaahay ha rogo ilaahay gaalada ha dilo AFLAGAADADII waanu ka soo horjeednaa af baan nugu hidlaynaa oo xiniyaan nugu hidlaynaa oo xoog baan nugu hidlaynaa lug baan nugu tegaynaa gubar allaahu akbar faransiisku ha dhaho ha dhaho faransiisku ha dhaho ha noolaado muslimku muslimku ha noolaado faransiisku ha dhaho ilaahay waxaanu ka baryanaa ninkaa gaalada faransiiska inuu ilaahay dumiyo inuu ilaahay dumiyo in diinta islaamka ilaahay cisi siiyo annagu nabigeena sala allahu calayhi wasalam waanu hilinaynaa diin baa nugu hilinaynaa af baa nugu hilinaynaa gacan baa nugu hilinaynaa hiin yahoo waa la garab taaganay gaalada ilaahay jabiyo allaahu akbar wixii muslimka calaama waa la cadaabaya allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar halkan waxaan uga mudaharaadaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam nabi maxamed waxaanu leenahay faransiisku ha dhacaanu leenahay ilaahay ha ridaanu leenahay madaxweynayaasha islaamkana waxaanu ugu baaqaynaa sida ordigan inay u hadlaan oo diinta ilaahay ugu hiliyaan sidaasaanu ka codsanaynaa madaxweynaha hadlay nebigii ilaahay buu wax ka sheegay ninkan nebigii ilaahay wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaame waxaanu leenahay madaxda islaamka madaxda islaamka waa inay jawaab ka bixiyaan oo sida ordigan uga hadlaan